waa musqiimihiisu gaadhaya 400,000 dollar Mareykanka balse ku dhajisay gidaar ku yaala rug lagu ururiyo mahadada Dave Dutton waxa uu ku dhiyeeyay in muuskaasi 400,000 dollar gaadhayo uu cuno Dave Dutton waa farshaxamistaashan iyo fartan jir oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku calaadeeyay inuu cuno muuskan ku dhajisay rugtaasi mahadada ah muuskan ayaa qiimihiisu waxa uu gaadhayaa 420,000 oo dollar Mareykanka markii laato waxa uu afka galiyay muuskaasi Mr. David oo warbaahintu wax ka weydiisay sababta keentay inuu cuno muuskan iyo wuxuu ku jawaabay waqtigaasi waan gaajoonayay waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television ka caalamiga ah Star Hargeysa